mar haddaan tallaalkiyo hortag aan la taabsin tafto ee jidhka oo idil tahaam ugu dhammaatee geerida tix gelisee dhammaan taabaha cudur aan tirada dhowrka ah todob kaga hadlaaye taa jirowna dhaafsi tan iyo markii uu bilowday faafitaanka fayraska corona kaasi oo dad badan galaaftay waxay somaliland safka hore kaga jirtaa wadamada xakameeya faafitaanka cudurkan muddada intaas le'eg waxa khubarada caafimaadku ay wadeen howlgallo iyo dadaallo lagula tacaalayo xakamaynta iyo wax ka qabashada faafitaanka fayraska corona wasaaradda horumarinta caafimaadka jamhuuriyadda somaliland iyo hay-adda unicef waxa ay fulinayaan markii sagaalaad ololaha tallaal ka hortagga caabuqa coronavirus kaasi oo socon doona muddo 8 cisho oo ka bilaabmaya 23-ka juun ilaa 30-ka juun bishan aynu ku jirno ee sanadka 2022-ka ololahan lagaga hortagayo caabuqa coronavirus waxa uu ka bilaabmayaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka uu ka kooban yahay dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa tallaalka qaadanaya qof kasta oo da'diisu gaadhay ama ka weyntahay 18 sano si uu uga badbaadsho naftiisa iyo qoyskiisaba halista cudurkan tallaalka COVID-19 waxa ka faa'iideysan iyo dhammaan dadkii hore u qaatay markii koobaad ee u harsanay dooskii labaad iyo dadka aan hore u qaadan ee ay hadda u tahay markii koobaad tallaalka COVID-19 waa ay qaadan karaan dadka la nool xanuunada sida dhiigkarka macaanka xiqda cheni wareenka infectionka beerka iyo kelyaha waana dadka u nugul in ay halis u galaan cudurkan dilaaga dadyoga ku nool dunida ayaa hadda qaadanaya tallaalka COVID-19 tallaalkaas oo la xaqiijiyay inuu joojinayo faafidda iyo khatarta xanuunkan haddii aad qabto wax su'aalo fadlan la xiriir lambarka gaaban ee 988 ama la hadal xarunta kugu dhow ee bixisa adeega caafimaadka inta aad sugeyso qaadashada tallaalka COVID-19 xusuusno in aad sameyso arimahan gacmahaaga u maydhsi joogtaa xidho afsaabka ka fogow dadka kale masaafo dhan 2 mitir fariintan waxa kuu soo gudbisay wasaaradda horumarinta caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland